maanta waa ku celcelinaa soomaaliyada maanta joogta ee ilaahay dadkii noolaay oo zamanka joogay annaga inteenaan intana la mid ah uu ilaahay naga dhigay hal cadow ay leedahay. Waa hal cadow, cadowgaas shabaabaa la yidhaa. Macnaheeda kan qarax samaynaayo kelimaa shabaab, shabaab kalkaal baa sabixi, guri ka ijaar, baabuur ka ijaar, usoo iibi baabuura ka iis ka sii iibso, baasaan ka helow haadhe xagga ka dhac inta yeel. Walaalka soomaaliyeed ahu muslimka ahu shabaab kalkaal ha noqonin, cadow waa hal, waa shabaab. Qalbigaaga wax ku jira ma xukuno? Maxay ahayd naxnu naxkum bidawaahir wallaahu yaxkumu bisaraair. Waxa qalbigaaga ku jira markaad shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadasha adaa yaqaano, laakiin annaga inaan la hadasha ujeednaa shabaab shabaab kale le la hadla le. Soomaaliyey walaalayaal, shabaab ha laga fogaado macnaha physically distancega ha laga fogaado, laba kilomitr ha loo jirsado maaha, la maaha. Dhaqanka dhaqankiisa ha laga fogaado, macaamilkiisa ha laga fogaado. Ha la dhaqmin, ha la macaamilin, waxa ku darsanin, ka leexo, ha u tegin. Meesha uu jooga ha joogsanin, al naftaadaaba khatar ku jirtaba. Meesha uu jooga haddaad joogta in lagugu duqeeya baa khatar ugu jirtaaba, iyo in operation lagaasoo kor degto oo commandoska ay kaasoo kor dhacaano meesha lagugu waxayaa ku jirtaba.